labada toddobaad ee nagu soo wajahan Soomaaliya ayaa cagaha la galaysa tartanka doorashada madaxtinimo 24 bilood oo dhammaan dhinacyadu ay ku fooganayeen diyaarinta doorashada iyo loolanka hadda waxaa lagu baratamayaa jagada madaxweynaha in ka badan 15 musharax madaxweyne ayaa tartanka qayb ka galaysa dhammaantoodna waxa ay sameynayaan dadaal kasta oo ay awoodaan caasimadda Muqdisho ayaa halka ugu weyn ee loolanka ka socdo madaxda dowlad goboleedyada oo dhan ayaa hadda isugu imaanaya axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha jubbaland ayaa la filayaa in toddobaadkan uu soo gaaro magaalada muqdisho si uu qayb uga noqdo loolanka madaxtinimada ee loogu jiro hanashada xilka ugu sarreeya ee soomaaliya madoobe sida la aaminsan yahay waxa uu garab iyo gaashaan buursi siyaasadeed oo xooggan la leeyahay madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani oo hadda u taagan xilka madaxtinimo ee soomaaliya puntland iyo jubbaland sida la og yahay waxaa ka dhexeeya xiriir siyaasadeed oo si weyn uga bacdheer dhammaan dhinacyada siyaasadda ee soomaaliya waxyaabaha xidhiidhiya marka laga hadlayo 2019 siciidani waxa uu abaal siyaasadeed xooggan u galay jubbaland iyo axmed madoobe dib u doorashadiisii xilli ay si ba'an isku hayeen dowladda federaalka ee soomaaliya dani waxa uu ahaa madaxweyne dowlad goboleedka keliya ee sida ba'an u taageeray axmed madoobe doonistiisa dib u doorashada iyo xataa cunaqabateyn ay ku soo rogtay dowladda federaalka ee soomaaliya cidda keliya ee si cad u jabisay oo tagay kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarkii axmed madoobe doorashadii guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ee soomaaliya oo ahayd mid saamayn siyaasadeed oo xoogga reebtay ayaa axmed madoobe la filayaa in uu u yimaado muqdisho sidii waxyaabaha ka dhashay uu wax uga qaban lahaa xildhibaano ka tirsan kuwa jubbaland qaarkood ayaa soo celiyay dood ku wajahan cidda ay u dhisayaan madaxtinimada soomaaliya xilli uu horey u jiray heshiis iskaashi siyaasadeed oo dhex maray puntland iyo jubbaland oo ah in cidda tegaysa fiila soomaaliya ay noqoto ee lagu baritaarayo siciid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland kulamada la filayo inay ka bilowdaan muqdisho ee puntland iyo jubbaland ayaa sida ay tilmaamayaan ilo wareedyo kala duwan waxaa dhabbaha loogu xaarayaa sidii loo xaqiijin lahaa heshiiska horey dhinacyadu ay u soo gaareen uuna u noqon lahaa mid taabagal ah marka la soo gaaro dharaarta doorashada sida ay tilmaamayaan macluumaadku aanu helayno siciiddani ayaa kulanba la bilaabay xildhibaanada laga soo doortay jubbaland si ay qayb uga noqdaan hirgelinta qorshihii dhammaan dhinacyada siyaasadeed ay horey isugu soo afgarteen ee ku wajahnaa dhismaha siciid cabdulaahi dani si uu u hanto xilka madaxtinimo ee soomaaliya puntland iyo jubbaland loolankooda isku duuban ee ku wajahan raadinta xilka madaxtinimo ee soomaaliya fursadaha baritaaraya ee ay hadda haystaan iyo loolanka siyaasadeed ee ay gelayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee soomaalida ayaa ku tilmaamaya inuu yahay mawjad culus oo xagga siyaasadda ah ha yeeshee dhammaan dhinacyada siyaasadda ee soomaalida ayaa 2 toddobaad ee nagu soo wajahan dhinac kastaaba uu ka shaqaynayaa sidii doonistiisu ay u noqon lahayd mid hirgasha 24 bilood oo siyaasadda la ysku hayay hadda dhinacyo badanna ay midaysnaayeen koox kasta waxa ay qaadaysaa dhabbaha ay doonayso iyada oo puntland iyo jubbaland ay dadaalkooda isugu geynayaan sidii waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka shaqaynayeen bilihii lasoo dhaafay ay meelmar uga dhigi lahaayeen ajandahooda siyaasadeed axmed madoobe waxa uu doonayaa in siciidan uu ku dhiso madaxtinimada soomaaliya dadka siyaasadda falaqeeya ayaana leh waa naruurada keliya ee waqti xaadirkan axmed madoobe uu doonayo inuu helo si uu u sii maamulo jubbalaanta uu maamulay 13-kii sare ee lasoo dhaafay ma jeceshahay inaad barato qur-aanka kariimka ah iyo culumta shareecada ugu kaalay markaska Nurayn online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaada iyo culumta kale islaamka. Wixii faahfaahina kala celin nambarada shaashada kaaga muuqda.